داهر محمود جيلي وكم إذا حضنها مشرحين تأه وترتميه جقدا مدعوينها صوماليا أيا دليل قابك لو صوحلي حضنها بارلمانك صوماليا قارها أخلك سراء إيه بارلمانك صوماليا داهر وشري جرائد كو قبتي مقالة مقديشة عاصمة دلك أيا شيقي إن ودد العمري صوحلستا حلبان هذا أخلك سراء أيتهاي مد عداوات كده حبوري كرتا بلشدة ديقانك وحاونا دليل أجيدي مدحضا مع مولادة دلك ديقانا ده حدا يكد عين دوريشوي كأخل كسره إيه بارلمانك صوماليا أي سياسيين تخار وحا يشيغي إن إيسان صح أحين سيدها أي وحود ودان مع مولادة دلك دوريشوينك عمدو حولتانك ده حدا سير إيكو بلاودين أقل كسره رنتي وارن أديات وحلا وحو مادا وارن دباتو أكيني كرو maamul goboleedena nafsadooda waa arin bulshada Soomaalida aaminada ay aaminaysaa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xurri xaal inay noqdaan dhibaato u keen ka arinkaas waxa uu ahaa waxay ahayd arin uu dhacaanay ahayn ma haysan anaga mudanayaasha hadda soo baxay waayo qofka hadii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo la yiraahdo amba hanaankaan aad maraysa amba meesha soo gali maysa waxa laga yaabaa qofku inuu isku dayo shuruudahaas inuu buuxiyo mid xoolaha ha noqoto mid ka si kale ha noqoto laakiin shuruudaha iyo nidaamka cid dejisay ayaa ay dalhaanaysaa waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kasta jooga inay xasuusiyo doorashooyinka doorashooyin baa ka horreeyay runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday cadaalad darrada looga cawday wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso oo xataa dadka qabtay maanta intooda badanaad ay banaanka ka taagan yihiin maxaa ku yidhaahdaa xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen qofka Soomaaliga in laga adkaado uu ogolaan kariya laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo waan ka qaadan maayo waa kugu maqan yahay daa xaqiisina waa u raadsanaya siyaasada daraadeed ayaa waxaan isleeyahay hannaanka kala adkaashada ah ismuuqalinta ah ee lagu sameeyay arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida. Zikriya Cusmaan Cabdi Zeke Soomaali, 40 City.